عيد مبارك داود يا البيرك سو تشوكتان كونو سو دواد وركي تلفزيون كيستار ودين كيم دونا حرونتي سغود اي مغالا دا هرغيسا وركنا وحايدين سو تبين دونا انيغو عثمان احمد عثمانا قودبدا وركي كو داون دونتان داود يا لوحاغو وين مدحوينها الصومالي محمد عبد الله فرماتشو ايا الشعب كمغالا دا مقدشة كالاقيب قاتاي توكشدا سلاد عيدا madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland oo weheliyeen mas'uuliyiinka tirsan xukuumadda Soomaaliland waxay kumanaan shacabka magaalada Hargeysa kala qayb galeen tukashada salaada ciida telefishinka istaray warbixin kala duwan idin ka diyaariyay magaalooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo sida looga ciiday mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ee gobolkaas ee Hawdala waxay ciidsiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama magaalada Burcana waxaa laga furay hotel casri ah oo lagu magacdaray Nasteexo shirkadda gaafanana waxay magaalada Hargeysa si weyn uga qayb qaadatay xuska munaasabadda ciida qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa fariimo kala duwan oo la xidhiidha hambalyada ciidda isku marinayay hawada waxaan idin ka diyaarinay warbixin la xidhiidha wararka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn ku dhawaad 100 qof ayaa ku geeriyooday markay qaraxday booyad sida shidaal dalkaasi Pakistan